ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم وفدي وهجامناي مدحوينها دول جولات كونفور قلبات مدن عبد العزيز حسن محمد لفتجران ayaa ku sugan dalka Nigeria maalinkii labaad gaar ahaan state-ka Kaduna saaka waxaan guda galnay howlaheena shaqo waxaana ka bilownay in madaxweynaha uu iyo wafdigiisa ay tagaan shirkii caadiga ahaa ee golaha wasiirada state-ka Kaduna shirkaas oo lagu cazumay madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada uuna shir gudoominayay madaxa ismaamulka Kaduna State madaxweynaha ayaa furay shirkii kadibna ka jeediyay warbixin kooban oo ku saabsan guud ahaan Soomaaliya gaar ahaan koonfur galbeed iyo habkay u dhisan tahay kadib doodihii caadiga yaa la gudagalay annagoo ayadoo lagu dan lahaa in oo number 2 fikir iyo aqoon iyo way aragnimo aan ka qaadno habkay u dhacdo doodaha caadiga ee golaha wasiirada ee Kaduna State kadibna ay noo noqoto way aragnimo iyo aqoon isweydaarsi maadaama Nigeria ay ka mid tahay wadamada uu fikirka federalismka uu si wanaagsan ugu hirgalay ee koonfur galbeedna ay ahayd meeshii fikirka federalismka ka soo maxday xornimadii ka horna aad reer koonfur galbeed ugu ololeynayeen arrimaha federalismka
haddana Soomaaliya ay qaadatay federalism ayay waxay noo ahayd khibrad in state ka mid ah steedaha ama wadamada uu ka hirgelay federalismka aan soo booqano si aan u xoojino federalismka oo khibradna aan u qaadano taas waxaa xigtay in oo aan laisku afgartay in labada state la mataaneeyo kadibna heshiis afgarad ah oo ama MOU ay kala saxiixdaan kaasoo lagu mataaneynayo labada state kadibna lagu bilaabo xiriirka labada state ay yeelan lahayn mustaqbalka ayna iska kaashan lahayn dhinacyo badan ay ka mid tahay amniga arrimaha horumarinta waxbarashada iyo wixii la halmaalay iyo siyaasadda maalmaha soo socona hadduu alle idmo intaan ku sugannahay waxaan la falgeli doonaa hadduu alle idmo qaybaha kala duwan ee stateka iyo dowladda ee Kaduna State ayaan la falgeli doonaa annagoo soo booqan doono mashaariic fara badan ay ka fulinayaan stateka iyo aan ka faa'iideysan doono wixii khibrad iyo aqoon ah madaxweynahan wuxuu ku cazumay madaxweynaha Kaduna State inuu asna markiisa u soo booqdo koonfur galbeed asagoo ka aqbalay inuu noo imaan doono hadduu alle idmo tan waxay qayb ka tahay waxay qayb ka noqon doontaa hadduu alle idmo safarra madaxweynaha uu ku tegi doono meelo badan oo kale uu ka hirgelay federalismka iyo sidii loogu heli lahaa koonfur galbeed isteedyo la mid ah oo la mataanmo hadduu alle idmo taas aan kusoo koobay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.